waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaan ba ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayna waxaa ka mid a ciidanka Itoobiya oo isdhiibay oo xabad joojin ku dhawaaqay iyo sababta keentay xabad joojinta xukuumaddu ku dhawaaqday, TPLF oo sheegtay inay qabsadeen oo gacanta ku hayaan magaalada Maqale iyo dhammaan magaalooyinka Tigre, iyo afhayeenka TPLF oo u waramay Al Jazeera oo sheegay inay jebiyeen oo ka adkaadeen ciidankii xukuumadda Itoobiya. Maxaase ka jira guusha ay TPLF sheeganayso? Qodobada iyo qodobo kale caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna ku soo dhawaada. Waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijkeen. Xukuumadda waddanka Itoobiya ee federaalka ah iyo maamul goboleedka ay xukuumaddu u magacowday gobolka Tigreega ayaa isku raacay heshiis xabad joojin ah oo ay markaa labada dhinac ee dowladdu ay isla gaadheen. Maamulka dhexe ee federaalka iyo maamulka Tigreega ayaa isku raacay dhammaan dagaalkii ka socday gobolka Tigreega in la joojiyo oo markaasi lasoo gabagabeeyo, waxaana dowladdu ku dhawaaqday xabad joojin markaasi dhinaceeda ah oo aanay markaasi TPLF la gelin. Marka waa unilateral ceasefire bal waa xabad joojin markaa dhinac ah ayay markaa xukuumadda ku dhawaaqday, waxaana sheegeen dhinacooda markaa inay xabadii joojiyeen. Waxaana haatan la sheegay ciidamadii dowladda federaalka ciidamadii dowladda ee ka dagaalamaya gudaha gobolka Tigreega in laga saaray gebi ahaanba, gaar ahaan magaalada madaxda Maqale ayaa la sheegay markaa in dhammaan ciidamadii dowladda Itoobiya ay ka baxeen, waxaana sidaa sheegay markaasi warkaasu ka soo baxay dhinaca xukuumadda. Xukuumadda waxay sheegtay sababaha ay haddaba uga baxeen haatan inay tahay oo ay dhinacooda ay eegeen marka ay arkeen markaa waxay yidhaahdeen gaajada iyo dhibaatada ay ku jiraan Tigreegu, sidaa darteed ayaan xabadda u joojinay bay yidhaahdeen qodobka koowaad. Waxaan doonaynaa inaan shicibka Tigreegu inay markaasi helaan cunto, maadaama xilligii biyaha roobka la heli jiray ay haatan u da-aya roobabkii, sidoo kale dee gaajo badan iyo marka abaaraniyo laga soo sheegayay markaa inay soo gaadheen shicibka Tigreega. Sababta darteed ayay xukuumadda sheegtay horta inay xabadda u joojisay, waxaanay sheegeen dhammaan ciidamadii dowladda federaalka oo dhan in lagala baxayo Tigreega, waxaanay bilaabeen markaa ka bixistii ciidamadii waa laga saaray magaalada Maqale. Haatan waxaa gacanta ku haya haatan oo ka talinaya markaa magaalada Maqale oo soo galay dhammaan dhinaca jabhadda TPLF ciidankeedii ayaa dhammaan haatan gacanta ku haya magaalada Maqale, waxaana TPLF sheeganaya sidoo kale inay gacanta ku hayaan dhammaan magaalooyinka kale ee Tigreega ee waaweyn. Si kastaba haatee, dabaaldegyo waaweyn ayay qabsanayaan marka kooxda TPLF oo ay haatan ku dhex dabaaldegayaan magaalada Maqale, halkaasi oo markaasi ay guul sheeganayaan inay ka gaadheen oo ay sheegeen markaasi iyagu waa dhinacoogu, waxay sheeganayaan in ay dagaalkii ay wadeen ay guul ka gaadheen oo haatanna ay jebiyeen markaasi ciidamadii dowladda ee ay dagaalamayeen. Waxaana sheegeen haatan in ay jabhaddu ku dabaaldegayso guusha ay markaa ay sheegeen inay ka gaadheen dagaalkii Tigreega, sidoo kale markaasi ay jebiyeen oo waxay sheegeen markaa inay suutida u qabteen ciidamadii dowladda oo dagaalo isdaba jooga, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey oo markaasi soo bilaabmay maalin 21-kii bisha Juun, taasi oo ahayd maalintii doorashadii Itoobiya ay qabanaysay, ayuu dagaalku soo bilaabmay weerar xoogan oo markaasi aan loo kala harin buu ahaa. Dadka siyaasadda falanqeeya haddaba waxa ay sheegayaan guusha haatan ay TPLF sheeganayso inaanay keliya ta TPLF gaadhin, laakiinse ay ahayd mid ay u wada dhan yihiin shicibka Tigreega oo la sheegay. Markaasi dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegayaan markaa inay ka dambeysay guushaasi Tigreegii oo markaa dumar iyo ciyaal iyo cidna iyo shicib aanu kala harin dagaalkaasi, oo la sheegay in badi markaasi dhalinyaro badan oo lasoo tababaray oo markaasi lagu eedeynayay waddanka Suudaan in lagu soo tababaray ay markaasi xoojiyeen dagaal, haatanna marka ay noqdeen xoog xoogan oo markaasi dib usoo xoogaystay oo TPLF ay yeelatay, kaasi oo shicib iyo jabhadba aan loo kala harin markaa dagaalkaasi. Kadibna markaa dagaaladii ugu dambeeyey wiigii ugu dambeeyey dhacay oo dhan ayay haatan guulo badan ay soo hoynayeen, iyagoo magaalooyin fara badan markaa qabsaday. Ciidankii Itoobiyana la sheegay markaa in ay xoog magta ay u adeegsadeen oo ay jabiyeen, waxaana ay markaa haddaba dhinaca TPLF haddaan ku noqono afhayeenka ururka TPLF ninka loo yaqaano
Getachu Rera, oo ay wareysanaysay wakaaladda wararka ee Al Jazeera, ayaa laga wareystay hadaba arrinta sida ITBA laftu u aragto haatan xabad joojinta ay dawladda ku dhawaaqday iyo ciidanka ka baxay, ciidanka dawladda ee haatan ka baxay magaalada Maqale. Hadaba waxa uu sheegay Getachu Rera in TPLF ay gaadhay marka guul weyn oo haatan iyagu ay ku faanayaan guusha ay gaadheen, waxaanu sheegay inay ka adkaadeen oo ay suutida u qabteen ciidamada dawladda Itoobiya, waxaanu sheegay haatan in aanay markaa Abiy Axmed xukuumaddiisu iska gaadhay xabad joojin oo iskaga dhawaaqday ma jirto buu yidhi. Hore ayay u diideen buu yidhi, international community-da uga diideen buu yidhi marka xukuumadda Itoobiya inay dagaalka joojiso. Abiy Axmed iyo kooxdiisa waxay ku adkaysanayeen buu yidhi markaasi Getachu Rera in marka ay suutida u qabtaan jabhada TPLF oo ilaa iyo ay soo qabqabanayaan saraakiishayada ay markaasi aanay joojinaynin dagaalka. Waxaanu sheegay oo kale marka Itoobiya inay ka go'leed xukuumaddeeda inay TPLF gacanta ku soo qabqabato, laakiinse ay u suurtoobiday oo dagaalkii oo socday ka badan muddo 7 bilood ah ayaa haatan waxa uu sheegay in iyagu ay guusha gaadheen. Waxaanu Getachu Rera sheegay in markii uu yaabeen ciidanka Itoobiya awoodda iyo leedahay jabhada TPLF iyo xoog ay markaasi la soo baxday iyo istaraatiijiyada dagaalka ku dagaalamayso dhammaantood marka la eega buu yidhi waxay noqotay markaa inaanu ciidanka Itoobiya ka adkaanay, haatanna ciidan iska baxay ma jiraan buu yidhi ee annaga ka adkaanay. Waa sidaa waxa hadalka u dhigay afhayeenka TPLF Getachu Rera uu wareemayay wakaaladda wararka ee Al Jazeera. Waxaanu Getachu Rera sheegay haatan in iyagu ay gacanta ku hayaan magaalada madaxda Maqale. Waxaanu sheegay in aanay mugta xabad joojinta aanay jirin, waxay isla gaadheen iyaga oo TPLF iyo dawladdu iyada sideedu ugu dhawaaqday buu yidhi xabad joojintaasi oo dhinaceeda ka joojisay iyadaana isdhiibtay. Marka waxa loo arkayaa buu yidhi ciidanka Itoobiya inay isdhiibeen oo markaasi ay markaa hadda iyagu ay baqdeen waanu ka adkaanay buu leeyahay. Wuxuu yidhi xabad joojintu waxa la ansixiyaa moogtay marka laba dhinac ay wada heshiiyaan, laakiin xabad joojinta dhinac keliya ka timid waxa weeyaan dhinaca duruufta haysata darteedu ba xabadda u joojiyey buu yidhi. Saa darteed duruufta haatan haysata Itoobiya buu yidhi ciidankii waanu ka adkaanay, marka waxay isku arkeen inaanay isdifaaci karin. Waxaanu sheegay sidoo kale u qiray marka inay jabhada TPLF ay xoog cusub la soo baxday oo dhalinyaro badan oo markaa xoog cusuba lagu soo biiriyey oo markaa uu sheegay moogta inay energized yihiin oo aad moogta energy badan hayaan. Waxaa isagu markaa meel lagu soo tababaray iyo arrimahaasi kamuu hadal. Waxa uu sheegay dhalinyaradaas inay yihiin shacabkii Itoobiya marka Tigreega oo kacay oo qoriga qaatay oo markaa inay nafta u huraan gobolkooga ayay go'aansadeen buu yidhi TPLF iyo shacabka wada shaqeeyey. Sidaas uu Getachu Rera hadalka u dhigay. Laakiinse si kastaba ha ahaatee waxay sheegaysaa xukuumadda Itoobiya iyagu oo dhinacooga sheegayaan in ay haatan sababta ay u joojiyeen xabadda dhinacooga ay ugu dhawaaqeen inay tahay markay arkeen xaaladda shicibku inay aada u liidato, sida oo kale moogta ay arkeen gaajo badan oo dadkaasi haysata shicibka. Sidaa darteed xukuumaddu waxay humanitarianly fiicali si bini-aadantinimale ayay markaasi go-aanka u gaadhay bay leedahay xukuumadda Itoobiya. Waxaana u naxnay bay dhahaan shicibka Tigreega maadaama dee shicibkayagii yihiin buu yidhi. Saa darteed inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadyada da-aya ayaa markaasi oo ay beerahooda qotaan oo xabadda iyo dagaalka laga daayo ilaa iyo intuu da-aya roobabkaasi dagaal dhacaya ma jira bay yidhaahdeen. Ciidankiina sidaas ayay markaasi uga gurteen. Xukuumadda Itoobiya hadaba may sheegin marka uu dhammaado xilli roobaadku in dagaalka dib u bilaabi doonaan ay TPLF la dagaalamayaan, iyo in kale xukuumaddu may caddaynin, laakiin waxay sheegsatay inay sidaa dagaalkii ku joojiyeen. Waxaana sidaas ku raacay dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedka Tigreega oo arrinkaa marka xabad joojinta iyaga ayaa arrinkaa ku dhawaaqay. Si kastaba ha ahaatee dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay leeyihiin marka in dagaalkan hadhowta la xilli roobaadku marka uu dhammaado Itoobiya ma dib bay u soo weerari doontaa Tigreega, mise hadaba halkaasi ayay ku joojin doontaa dagaalkeeda? Qodobkaasi ayaa la isweydiinayaa. Dhinaca dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin dagaalkaasi sidaasi Itoobiya ku joojisay dib inaad dagaal cusub soo qaado oo ay TPLF haatan waxay gacanta ku dhigtay Maqale, magaalooyinka waaweyn dhan bay qabsadeen, dee hadhow si haddana looga saaraa waa khasaare kale iyo dagaal kale, iyo moogtay dee waxay u baahantay dhaqaale badan iyo ciidan badan bay u baahantahay oo kale iyo awood kale. Hawshaasina Itoobiya dib u gasho ma doonayso. Hadaba sababta Itoobiya haatan go-aankan u gaadhay saxaafadda waa hagaag. Barnaamijka Dhifalaqaynta Siyaasadda Caalamkuna intaas uu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideenna dambe, nabadgelyo.